بسم الله الرحمن الرحيم هبين واناكسان دقستيال كسو دوادو قضوبادو غوا وين ورك هبين كيينين قرح اسمي دامين اهو غوردو وكرد عايا غار كيزغوزك كيلومتر فاري مقدشو ميدو وغا مشارحين تمدحوينا صوماليو شاقي اني دب اقادان ايان هنجباد دا قدومياها قبل كي اكدن كاه معاردكا مامولكا قل مدوغو شاقي نيسان وحبكا قابن كرير رياداد حنحون او كتاقا اي حيكو هبسادي ديگان دا مامولكاز رئيس الوزراء أبي أحمد وقابل جد جامد وافريقيا وقابل سنة إحدى حادين تدين عيادة كده قال لما يتوبيا. بنام بحلو قصو هرجي رعيدة مدى ضنا بولو إيدي إلي دل أوجستين جن عصدا عن كأهدي جان كليو ومانت كده عيشة بلا ضخوسة. هي مدحوينا هذا الكسوري بشارة الأسد وقرك وصارا إلا سو تاجو محكمة الدنبية دوكا. وهبين جمعة تاريخ دايكو بيغان تهي تضبيا لباتن كبشكو يوتوبانات سنتك لباكن لباتن عاو حينو ورمي سوريين نامال يوسف معلن يونس دران علي أدبادو ماتسان تهي بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن ديغي استيال كسو دواد قضبادة دمقاشين ودام استران قارح اسم يدامين ايا او دوقي سلغا مقلا انت بدن دقموين كو قوبل كبنادر ايا قردو كدعا غار كيلومتر افر اما وضادة ادا قرون كادن عداء qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa goor dhow isku qarxiyay goob lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka oo u dhow hoolka sahal ee magaalada Muqdisho sidoo kale na ku dhow barkaan tarool oo ciidanka NISA ay ku leeyihiin agagaarka kilometer 4 wararku waxay sheegayaan in qarxaasi uu sababay dhimashada dhaawac midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dab u qaadanayaan hanjabaada gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ka dhanka mucaaradka midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraalay soo saareen maanta waxay si kul u cambaareeyeen hadalkii shalay ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho Cumar Finish ahaa in mucaaradka ihiin kuwa la soo dirsaday oo aanan doonin danaha dadka iyo dalka isagoo intaas ku daray in dalka aysan wax qalalaasaha ka geysan karin haba yaraatee ayna yihiin qaswadayaal talaabo adagna laga qaadi doono iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid colaad hurin ah hadalka gudoomiyaha gobolka ayna dab u qaadanayaan hanjabaada gudoomiyaha ayna tahay fariin ka timid madaxweyne farmaajo toosna ugu socota xubnaha musharaxiinta mucaaradka maanta in lagu handhado anaga hawiyaanahay qoryaan soo qaadayna saxmiya dhinac kale ka fiiriye maxamed xuseen roobl hawiye ma hamiya ra'iisul wasaare soomaa gudoomiyaha gobolkaanahay gobolkaan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa aroo wasaareya anigu hawiye miyaan durka miyaan geyn inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiro idinkaga dhimatay إلهي سبحانه وتعالى أيام نيري تلطن قادل هيرو نوت المام عير الله سورة الأحزاب لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا أنفسنا لئن لم ينتهي المنافقون حتى يكفر بتؤمن المنافقون والذين في قلوبهم مرض أي قوة قلب جود عذر كوجرو أي والمرجفون في المدينة هو المدينة مجال هذا بنت أي بربجانك كوجل جلا هذا يكبر التومي هذا يكبر التومي لأن غريانك بهم أذيع كوجدرينا ثم لا يجاورونك كوجل مركا كده من كوجل الدرس معيان فيها مجال هذا الحداد إلا قليل يرمى ملعونين وأقوى الله على ذي أين ما تقف مالك سوء أي تجان أخذوا هلا قبضوا وقتل هلا دليل على ذي سيدوك لم يدوك مشرحين تأيات tilmaamay inay cadaatay in dawladda Soomaaliya ay adeegsanayso ficiladii lagu yaqaanay dagaalamayaasha al-shabaab sida xalaalaysiga dhiigga shacabka iyadoo diin loo adeegsanayo si loo kaca hoggaanka dawladdana u hurinayaan colaad una abuurayaan naceeb iyo xasarad bulshada dhexdeeda ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa bayaankooda ku cadeeyay ficilada iyo waxa ka dhasha hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraalka musharaxiinta ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka waantoodo hurinta colaadda loogana baahan yahay in dal ka qabato doorasho raali laga wada yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahan shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa shalay soo saaray warmurtiyad ka koobnaa ilaa 18 qodob musharax
sharaxiinta ayaa si cad uga soo horjeestay guddiyada doorashooyinka ee la dhisay iyagoona ku baaqay in la kala diro in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ay ka dhacdo teendhada Afisoni beesha caalamkana goobjoog ka ahaato sidoo kale musharaxiinta ayaa shalay ku baaqay in taliyaha Nise Fahad Yaasiin in uu banneeyo xilkaasi maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo ugu dambeyn golaha musharaxiinta waxay sheegeen haddii ay dowladdu qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn in iyaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqeynayaan hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa maanta Jimco ahayd marka la meesha ka saaray wada hadal lala galo madaxda gobolka Tigray hase yeeshee sheegay inuu doonayo inuu la hadlo dad matala oo si sharci ah ku shaqeynaya hadalka ayuu sheegay xilli wada hadal kula jiray saddex ergay oo ka socda ururka midowga Afrika oo isku dayaya in la dhameeyo dagaalka dhibta badan geystay ee u dhaxeeya ciidanka federaalka iyo xoogaga gobolka Tigray saddexda ergay ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf iyo madaxweynihii hore ee Mozambique Master Jisano iyo madaxweynihii hore ee dalka South Africa Motlanthe afayeenka ururka midowga Afrika Ebe Colondo ayaan iyadu sheegin in ergadu ay kala kulmi doonaan madaxda ururka TPLF ee Tigray iyo in kale arintaas oo xafiiska Abi uu diidan yahay kulankan ayaa dhacay xilli ay dadku ka cararayaan caasimada gobolka Tigray halkaas oo ku nool yihiin nus milyan qof dadka ayaa ka cabsi qaba dagaal dhaca kadib markii Abi Ahmed uu sheegay in ciidanka amar lagu siiyay inay bilaabaan wajigii u dambeeyay ee dagaalka si loo soo xirxiray buu yiri hoggaamiyasha ururka TPLF ee gobolka xukuma banaanbax looga soo horjeeday ciidamada danab ayaa oo lagu eedeeyay in ay dil u geysteen ganacsada caanka ee deegaanka Leego ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose deegaanka Leego ee dhaca waqooyiga gobolkan Shabeellaha Hoose oo ka mid ah deegaanada sida gaarka ah bilihii u dambeeyay ay ka dhacayeen howlgalka military ay fuliyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab ayaa waxa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada danab howlgalka ay ka fuliyaan deegaankaas waxa ayna mudaaharaadyasha ku qeylinayeen Doni Meyno danab iyo erya kale waxa ayna tilmaameen in dhacdooyin xanuun badan ay ka fuliyeen deegaanka sida ay ku warameen dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka keeneen ee gobolkan Shabeellaha Hoose waxa ay tilmaameen in aad ay ugu xihiin dhacdo maalmo ka hor ka dhacday deegaanka oo ay sheegeen in ciidamada danab ay khaarijiyeen nin ganacsada ahaa oo deegaanka si weyn loogu yaqiinay islamarkaana meydkiisa ay dhigeen meel hawd ah waxaana ay tilmaameen in arrintaas ay ka dhiidhinayaan shabaabaan soo dilaylin shacabka waa leeday waa leeday waa baay deegaankan ilaa Birweyn ilaa Leega dowlad nabadna tixgelisa wax tixgeliyana maleen adeecadahana waa naga fog yihiin waa codkayna waa dheer yahay walaal arrintaas in wax noogala qabto oo noola baahiyo oo dowladda la maqashiiyo oo madaxdeeda la maqashiiyo oo madaxweynaha ay gaarto ummadda dhan ay isla maqashaan rabnaa daa walaal arrintaas aan idinka waxtarayna maamulka galmudug ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin raadadkii uu ka tagay ayxii ku habsaday deegaanada maamulkaasi galmudug wasaaradda beeraha maamul goboleedka galmudug ayaa maanta magaalada dhuusamareebi deegaanka hoosimaada ka bilowday dagaal adag oo lala galay koronkoro ku habsatay dhul daaqsimeed ballaaran oo ku yaala deegaanka hoostaga magaaladan xilli deegaano ka mid ah galmudug uu saameen ku reebay koronkoro uu reebay ayaxa shaqaalaha wasaaraddan oo adeegsanaya gaadiid ay saaran yihiin agabka la dagaalanka ayaa ayaa hooshan ka bilaabay duleedka dhuusamareebi deegaanka hoosimaado agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Axmed Cabdiraxmaan Caato ayaa sheegay in galmudug kaliya aysan ku filneyn wax ka qabashada koronkoradu uu reebay ayaxa saddex jiil afar jiil yaa isku xiga hadda kuwan aan buufinayn maanta ay buufinayeen shaqaaluhu waxa weeyaan waa saddex beri afar beri ku jira waxaa ka horreeya kuwo ka waaweyn oo jira dhowr toban beri kuwii migratika ku yimid iyo kuwii dhalanayay iyo saddex jiil oo dhalatay iyo kuwii kor ka yimid ayaa intaas isugu darsantay waana ayax u dambe u badnaa ee abid soo mara dalka marka capacity-ga aad ahaanayna waad garan kartaan wasaaraddu dadaal badan bay haysaa laakiin maaragtay shan baabuur iyo shaqaale aan maaragtay 15 ka badnayn
waxa weeyaan waa wax ku filan ma ahan galmudug oo dhan. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hay-adda FAO shaqo badan bay qabatay, waxaanoo qalabay iyo waxaanoo marta effort iyada qarash garaysay oo bixisay, laakiin kuma filna baahidii la dagaalanka ayaxa. FAO iyo hay-adaha kale ee deeqaha bixiyaba waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ay soo gaaraan si loo laban laabo